waxaa deegaanada Soomaaliland shalay oo jimcaha ahayd lagu soo afmeeray ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ololahaasi oo xambaarsanaa xiiso gaara iyo xamaasad u dhexaysa taageerayaasha xisbiyada Soomaaliland, saddexda xisbi ee Soomaaliland waa kulmiye wadan iyo ucid ayaa loolan adeeg ugu jira hanashada aqlabiyad kuraasta golayaasha Soomaaliland. deegaanada gobolka Awdal laga soo bilaabo magaalo xuduudeedka la wiyaacdo ilaa iyo xuduudka deegaanada gobolka Awdal ee Gabiley ayaa waxaa si toos ah lolan adag ugu dhex maray saddexda xisbi ee Soomaaliland. magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ah magaalada xudunta u ah loolanka adag ee xisbiyada Soomaaliland ee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. murashaxiinta tiradoodu xarkaha goosatay ayaa u loolamaya hanashada kuraasta golaha wakiilada ee gobolka Awdal, iyagoo ka kala sharaxan saddexda xisbi ee Soomaaliland. sidoo kale waxaa murashaxiinta u ordaya golaha deegaanka degmooyinka gobolka Awdal ay u ordayaan hanashada kuraasta deegaanka ee degmooyinka gobolka. murashaxiinta u kala loolamaya kuraasta golaha wakiilada gobolka Awdal uu ku leeyahay aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa fagaaraha khayriyada degmada Buurama waxay ku soo bandhigeen boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaashooda. dhanka kale waxaa sidoo kale taasi tu lamid ah loolan adag ku jira murashaxiinta u loolamaya kuraasta golaha deegaanka degmada Buurama ayaa dhankooga fagaaraha la yimid taageerayaal xamaasadaysan, islamarkaana ku dhawaaqayay taageerada ay u hayaan musharaxiintooda ay wataan. 13 May oo haatan ay naga xigto laba caana maal oo keliya ayaa ah maalinka deegaanada Soomaaliland looga dareeri doono codeynta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waa Cabdiqani Maxamuud, Star TV, magaalada Buurama. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenna waa dahabshiil Group.